السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واحد عظيم إن سوماليي إن أنا قلت أو إيجاد عي إن هاي إيجاد محمد قلت إيجاد عي إن واحد عظيم إن إن أنا أقوم الحذاجي وأن متحذاجي أن سمي وأن هرأن وسحذي وأن أسجري إن محاوي كده عينا أخوان إن واحد عظيم إن وحي إن نقدر نح إسكع هذه معناه فني أم بلغوش أترست أم بلغوش كاستو إن ما أنت ma jeclaalayaan qof adiga walaalka ah ama adiga walaalsha ah ama qof dhalatay oo ehel iyo tol ama family ama qaraabo ah in ay lagu sheekaysto ama qof kasto macnaha ay soo qaadato oo muqaalada macnaha baraad bulshada lagu baahiyo. Waxaan arkay dumar ma aan rag oo macnaha rag ah oo rag ah oo waxaan arkay soo qaadanay muqaalkii haddana soo dhigay baraad bulshada toos ayagoo macnaha haddana ka jamayo adoo nin rag ah nin rag cowridiisna la soo istaagto aada ku jectarasato. Waxaan leeyahay wax fiican ma ahan qalkas anigu iga dhacay wax aan kasoo sameyna ma ahayn soomaaliya dhan way arkaysa markii aan sameynayay qalka iga dhacay. Waan faraxsanaa weli waxaan u faraxsanaa soomaaliya darteed aan faraxsanaa calanka soomaaliya darteed aan faraxsanaa anigoo faraxsan ayuu qalkas iga dhacay. Okay, haduu iga dhacay dadkii jabkayga way ku farxeen, meeshii laga rabay jabkayga inay ka naxaan way ku farxeen. Waxay sameeyeen in ay macnaha ay farxaan ay muuqaalada soo qaataan ay baraabarsha ku baayeen meel kasta ay geeyaan fayus wax oo taraamalaan. Maanta fayus aad hesho iyo walaalkaaga dhibaatadiisa dhibkiisa inaad baahiso oo waxaa ka xun malahan fayus inaad macnaha ku reeyso dhibka walaalka waxaa fiican maa. Okay, walxamuum waxaa ka codsanayaa soomaali oo ka codsana muuqaalkaas in baraad bulshada laga saaro. Qof walba muuqaalkaas qofkii arko muuqaalkaas baraad bulshada inuu ka saaro. Okay.